بريايا ووطني وقل كدايا ووطني وقل بريايا ووطني وقل كدايا ووطني وقضى كرايا ووطني. xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa safar dardargelin iyo furitaan iyo xafiisyo maalmihii ugu dambeeyay ku gaala bixiyay hawdka waqooyiga iyo bariga gobolka Togdheer waxana wafdi ballaaran oo horkacay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan Sidiiran loogu soo dhaweeyay deegaanada waqooyiga ee gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen didiinta Booramo Kalbare iyagoo dadka deegaankaasi ay si niyad samaysan u qaabileen mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani siyaasiinta deegaanadaasi ka soo jeeday sidoo kale siyaasiin ka mid ah xisbiga mucaaradka wadani ayaa halkaasii ka hadlay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa deegaanadaasi u ballan qaaday wax qabadiyo hor leh Hassan ee deegaankiisi ka mid ah tuulada leedahay dindinta ee aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa hoggaamiyaha ku soo dhawow waa deegaankaaga oo dadkaaga ee aad iyo aad noo mahadsantihiin raalli baanu ka nahay ha warwarina idinkuna fartiinu yeedin ciilin ninkii la waran jiray salaan carabay wuxuu yiri mar hadaan haboogtay iska rogay soo ahan kaabsaday saxin iyo kuwaaga ma ahee baan leeyahay muraad waa kuwa lagu barbar taagan yahay nin anin yiri rag iska reer inay aad ku anjabay sababta waa kuwii xandulle 20 saacadood gudahood baan cabkiis u fidinayaa inuu ku soo galo isku soo dhiibo wadani waa deegaankii soo saaray hal kursi hadduu la soo baxo hal kursi hadduu la soo baxo waa wax qabad marka la sheegayo marka cagabtaan la idin ka soo baxan kala ku soo dhaafnay beeraha loo dhaqaaq lahaa bin joogna siir miya ka haysta wasaaradda beeraha ya qoraal ka haysta laan keenina insha Allah deegaankan soo gumeydan xalay cadeyn ee baalka la yaado ee xildhibaanada burco soo idin kubeydan xadeyn soo meerka idin kubeydan xadeyn soo degmada burco ma wasi maayo way miyo iyo xeedii qabtay cidii wax idin qabanaysaa tiin soo ma cidii wax idin qabanaysaa waa raynaysaa cidaas soo saaraysa cidaas wax isku darsanaysaa aan ku guuleysano baahidina insha Allah taala wax baan ku qabanayna iminkana waxaanu sii bilaabaynaa stagekana aanu dib u soo dhaala kadib geesta kale gudoomiyaha iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray deegaanka Gaatama ee degmada Qoryaale halkaas oo ay ka dhagax dhigeen dugsi waxbarasho dadka deegaanka ayaa soo dhaweeyay wax qabadka xisbiga mucaaradka wadani atama waxan Xirsi Cali Haaji Xasan ka gudoomay iskuulkii waqalka daaya waawatani waqabriyaya waawatani waqalka daaya waawatani waqaban karaya waawatani safarada dardargelinta ee siyaasadda xisbiga wadani waxay ku baaheen deegaanada Ceeldheere Dawacaale iyo deegaano kale oo ay gaadheen wafdi uu hoggaaminayo gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadani ee gobolka Togdheer waxaana qaabilay taageerayaal muujinayay astaanta xisbiga wadani kula faraxsanaa wafdida soo gaadhay waxaan ku hadlayaa afka Dawacaale nageegar aniga oo ah gudoomiyaha haweenka Dawacaale waxaanu taageersanay xisbiga wadani waxaanu leenahay kii horeenu dooranay waxba kama faa'iido adnaa ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa inaanan kugu khasaaroobin inoomay turin waxaan bay inoomay qaban gabadha halkaa ku musha ama waxay ku yidhaahdo jidka barkay burca la hoos qaaday jidka ku dhig baxdaa waxa laale waxay inoo qabteen miya garanaysaan xisbigan talada haya dalka ayaa hagraday dadkiisii halkana wuxuu la soo taagan yahay contender buu dadku igu jira oo dadku aniga ayuu i xareysan yahay war ma kulmiyeen u xareysanahay ma kulmiyeen u xareysanahay wafdi kale oo ka mid ah xisbiga wadani oo hoggaaminaya xogayaha xiriirka gobolada Xamarji ayaa iyagana lagu soo dhaweeyay deegaanada Hawdka magaalada Burco gaar ahaan Labiguun iyo Balihiile halkaas oo xisbiga wadani uu ka furtay afar xafiis wadanka dhisaya waa wadani bishadu wadta waa wadani xisbiga wadani waa ku mahadsantihiin mana sadglaan doontaan mana dawal ahaan doontaan aanan idin magacaabi doonaa degmo war magaalada isugu baxaynta barnaamijka kulmiyaha kuma jirto ka wadani bay laakiin isku jirtaa waxa soo xilbayo jirto dalku waa isku wada mid laakiin waxa leeyahay marka dalka ka soo baxdi mas'uuliyadiisa ee aad xil bar kala dagaalantay wasaarad maaliyadeed noqonaysa laakiin waa jaalo lacag gudoosay sidii wasaarad maaliyadeed ku noqon maysid tahay xil bar ka wadi dhigay jirayna sidan idinku ahaan maayo xoolaha waan idin suuqeynaynaa xisbiga mucaaradka wadani waxa kale uu muujiyay awoodda uu ku leeyahay deegaanada Qoroligood Coodan leeyahay Wadamago
halkaasoo taageerayaal kaga soo biireen xisbiga wadani waxana wafdada deegaanadaasi gaadhay hoggaaminayay xogayaha amniga ee xisbiga wadani taageerayaal ku qancay siyaasadda xisbiga wadani ayaa xisbiga cudud uga muujiyay degmada wadamago wuu dhamaaday haddaa maqli jirtaan kulmiye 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 waqtigiisi wuu qaatay xisbigii kulmiye ee aanu soo saaray wuuna dayacay xisbigaas waa ayaan daro maanta in xukuumaddii iyo ragga xukuumadda ugu jiray ay maanta isugu dhiibaan coodan la qusho karno horta waxaan u socodnaa haddaad tiin riir coodan le taan kaararkaad ku qaadateen inaad codka siisaan wadani aadinle dhinac in awrku haddii dhinac u dheeliyo da wuu dhacaa markaa dalkuna inuu dheeliyo maa xaggaa u dheeliyo محمد حسين اسماعيل محمد موتو اريال تي في برعو